السلام عليكم. بشي سفر لح بقل كنتوني لحجري وكو بيغان كون لبا بقل كنتوني سيديدي بغداد وحيب اللان لهي الدولان آن النوعي ساكل هوري لو أرق هيرر عيدان تطار أي أوودي ويدي دولاد دي عباسين تيني هور استاكتو أيا مغالة سيديد دهاتكي سوغالي وحينا قيستين قوماد أي دفتا ان تاريخ دلغو أركو وحي أهيد مصيبة وينو كو هبستي مسلمين تا إلها قار وحي شاگان إن هل مليان أوقف بغداد لغو دلي بل كوا أياله إن دادك إي ديلان تطارك أو غاري مليان إي سيديد بقولو كن أوقف إسلاها بينكاس إي مصيبة داس دعضي ميل كن يتضوى بقولو كيلومتر بغداد أجرت قياستي حيبها بادة مرمرة دالك تركيغا مانتا آبا لغو مقعاب إرتورول بن سليمان إي هويا لغو مقعاب حليمة خاتون أيا وحاود شي ويل أي أبحيان عثمان أيا وغو مقعدري ذن نورين خليف كيسد هذي عثمان بن عفان رضي الله عنه اما عثمان سيد انايا كصومالي هان انو قدواقنا ويلكاس عثمانا وحوديس دونا دولت اوود بدن غاري دونتنا باريغا يوروب الى حيبه افريكا دا باري جيري دونتنا مدلح بقولو سنة خلافة اسلام تي اوود داريد ابي تاريخ دا مسلمين تا ايو ديس دونا ويلكاس دا شي هبين كي بغداد لقبصدي دولت دي عثمانيين تا سيد الرسميغا او ديماتي كونساقال بقولي لبي لباتنكي وحان فلايا إن داد بضاني أغادين ماشا أوكا إماضي مقع دولة داس دولة دي عثمانيين تا حانوانك إيا قوست أيه رجادة كصالح بحضي لعدي بغداد إيا مصيبة داس آت كأوين أيو لنعك الإلهي قدري للاشادة ننكي مصيبة داس أمد إلو سين لها ذرية دي سنة أي حقيجين دونان بشارة دي النبيغة فراشة قسطنطينية عاصمة دي أرثوذك اسكباري وحالا ود اوغي هاي ان تركي دا ماانتا اصل اهان اي كسو جيدان اغسيا دا دهي سيدا تركمانستان الى ديگان كا ايغار كا ماانتا حالا دا اهد كا اوضا كالاكول مايو نظام كا شوعيغا شينها قبيلاد اي كسو جيدان عثماني ابيه ارطرول الها قارو حليهين وادادكي كسو عراري كسو باراكعي تركمانستان بلوغو هرا اي دولان كي تطاركا الى كلا ايالي وقتي غاس كوهر اي ايمادي رولكا تركي غا ماانتا لكن وحالا ود اوغي هاي إن قبيل كود آي لغو مقعابة وياهي قبيل تركمانة شعوبتا تركيدي إيدكت آسيا دا دحي أي كا إمادينا تركمانستان مودان أيال ما أنتو حنكاها لينا نين لغو مقعاب آبها سلاطين تا آبها بقرادة إيا فاتحين تيواوينا السلطان الغازي فخر الدين قرة عثمان كي كوبات إنا أرطرل إنا سليمان شاه تركمانية سليمان شاه أوه أووغو عثمان كان أنكاها لينا وحو أها هقامية سلطان قبيل كسو هاجري آسيا ذا دحي أو سالكا ديكتاي لولكا تركيغا ماانتا أو أي حكومي سي وقتيغاس سلطاند مسلم أهيد أو لغو مقعابج الدولة دي سلاجقادة مسلمين تا وحين أهايين قبيل رير قورة أسدان أركدون مر أي أقوري جران دين عطو صالحان وقويغا سوريا يحتى قبل كنين ودلك عراق ميلهاس أي ديك جران مالين مال ماها كميدا أسوغو قوينا يوبيغا فرات سوريا waxa aan ka hadlayno waa Suleyman Shah awoowga Uthman asagoo goynaayay wabiga Furaad bariga magaalada Halab dalka Suuriya ayuu ka dhacay fardhihi uu saarna kadibna wabiga Furaad ayuu ku qarqmay qabrigiisa waa Suleyman Shah ila maanta waa la yaqaana wuxuuna ku yeelaa gudaha xuduudka dalka Suuriya xuduudka Turkiga agtiisa waxaana ila maanta ilaaliyo ciidan Turkiga waad dul ah ku dhaxtaala Suuriya gudaheed laakiin ku xisaabsan ama dawladda Turkiga ay mulkisay دولادة تركيغا اي لاذهي وحانا الاليو ولغيدنا جوغي ايدان تركيا هادبا كدب غيريدة سليمان شاه وحا حوكن كباشا لوريغي ويلكيس ارطرول لكن وحو اجيستي ليني عو وقويغا اناضيلة تركيا قدها تركيغا ايو اذي وحونا كقوري وقويغا سوريا ارطرول وحو اها جيسي اذك وحو سيودا جير اوقعي بقاتي داقالة دي دولادة سلاجقة دي مسلمين تا اي مر لقل جيرين مغولكا مرنا اي لقل جيرين بيزنطيين تي روم حلقو اوهو قايمنا اي علاء الدين كيقوبات إيو ولبا سيدو كالي دقال لدي كدنكا دولان كي تطاركا أرطرول هو موجيي جي سينما أي نفتاي إن لاركو وحان آد أولا عجبي هو قاميه دولة دي سلاجقة المسلمين تا علاء الدين كيقوبات كدبنا وحو أبال مارين أغاد لغي ويدي هور سيدا اللي سو أبال مارين جري ويكدوان تي سيدا حد اللي سو أبال ماريو وحو أبال مارين أغاد لغي إن أو أول كوري جيو رول إلا أنكارتحن أيو يري أديغا إيا قبيل كاد إيا رقادة dulkan adinka hal adinkan idin siiyay wuxuuna u bixiyay asaga iyo ragiisa ilaaliyayaasha xuduudka arturo wuxuu haysta rag oo maamulo iyo dul uu ka taliyo taariikhdu markay ahayd 1218kii 1218kii hijri ayuu geeriyay arturo bin suleyman
halkan waxaa ka bilaabanaya taariikhda Uthman bin Arturul aasaasaha dhabta ee dowladii Uthmaniyiinta 600 sano jirtay. Haddaba markuu geeriyooday aabihii Arturul ayuu la wareegay xukunka beesha iyo dhulkaas aabihii la siiyey. Waa udubdhig ila heer macquul ah si dowlad loo aasaaso dad aad xukunta iyo dhul in aad haysato. Wuxuu qaaday duulaano ka dhan ah Ruum ama Byzantiyiintii, maalinba qalco iyo deegaan cusub ayuu ka qabsanayay. Wuxuu hareerayay magaalada Buursa ee caanka ka ah maanta bariga Turkiga, laakiin kuma uuna guulaysanin in uu furto magaalada Buursa. Wuxuu si tartiib tartiib ah ugu faafay dhulka Turkiga ilaa uu gaaray magaalo lagu magacaabo Sogod, haddaana magac si qaldan ugu dhawaaqin 1300 taariikhdu markay ahayd, ayuu magaalo lagu magacaabay Yeni Shahr ka dhigtay caasimad. Waqtigaas dowladdii Salaajiqadii Muslimiinta waxay wajahaysay xaalad kala furfurasho iyo ducfi ah, waxaana bilowday in culimadii, umaradii, dagaalyahana xitaa khibrad leh ee dowladda Salaajiqada ka mid ahaa ay ku soo biiraan imaaradan cusub ee Uthman bin Arturul. Aad ayuuna u soo dhoweeyey tabcan, maadaama wax badan uu ka faa'iidayo. Markaan wuxuu haystaa dhul uu maamulo, lagu daray ciidan khibrad leh, lagu daray sidoo kale rag micnaha dowladnimo waxay tahay yaqaano. Waxaa la sheegaa in dowladda Salaajiqada Muslimiinta ee burburtay xoogaa dhinaca maamulka ilaa heer ay shabihani Rubiyaanka nidaamka dowladnimo iyo waxyaabo badan xitaa ciidamada qaabkii u labistaan, taasoo keentay in uu Uthman ka sii faa'iido. Waa shay runtii aad iyo aad faa'iido u leh markii loo fiiriyo dhisidda dowlad cusub. Mudanayaal, labadan taariikh bal meel ku qora. 699 hijri 1299 miilaadi waxaa lagu tilmaamaa dhalashada dhabta ee dowladdii Uthmaniyiinta, kadib markii imaaradii Uthman noqotay mid ka madax bannaan dowladdii Salaajiqadii Muslimiinta ad-dawla saljuuqiya. Taariikhda kale qaar muarikhiinta ka mid ayaa leh waxay si rasmi u dhalatay dowladdii reer Uthman 1700 hijri 1308 miilaadi, iyagoo leh waa dhimashadii sultaankii ugu dambeeyay dowladdii Salaajiqadii Muslimiinta Ghayaathuddin Mas'uudkii saddexaad, iyagoo leh weliba wixii intaas ka horreeyay nooci ahaataba si uunbay imaaradda Uthman u raacsanayd dowladdii Salaajiqada. Shucuubta Turkida waa qoom weli ba'sin shadiida dhinaca dagaalka, dad itaal ahaan aanan aad u dheerayn, xoog badan. Markaad hadda xitaa maanta Turkida gacmahooda aad fiiriso, aad ayay u gacmo waaweyn yihiin. Sababtu waa inay asal ahaan ahaayeen qabaa'il reer guura fardafuul ah, ba'si iyo dagaal lagu yaqaanay. Haddaba geesinimadaas oo lagu sii daray islaanimo iyo jihaad jacayl waxay keentay in muddo yar gudaheed uu dhiso Uthman bin Arturul dowlad awood badan. Waxaa jira arrimo muhiim ah oo ah meesha ay dhacday juqraafiyan imaaradda Uthman bin Arturul oo ah meel caalamka bariga iyo galbeedka isku xirta, waddadii lagu magacaabi jiray waddada xariirka ee ilaa Shiinaha ka imaan jirtay, Yurubna tagi jirtay. Wuxuu daris lahaa dowladdii Byzantiyiinta Ruum waa dhul ayna weli Muslimiinta furanin. Waxaad ogaataa in weli Baqdaad ay maquulka joogaan 50 sano, ayaa la sheegaa in maquulku ay Baqdaad ku sugnaayeen. Haddaba imaaradan Uthman bin Arturul waxay qibla loo haajir u noqotay qof walbo muslima ka soo cararay xukunkii maquulka. Sidoo kale waxaa ku soo yaacay qabaa'ilka Turkiga ka imaaday Aasiyada dhexe, waxay noqotay qibla qof walbo muslima karaamo raadinaya uu imaado, xitaa iyadoo weli bilow ah. Uthman wuxuu ahaa nin caqli badan, yaqaanan waxyaabaha xasaasiga dhaqamada shucuubta iyo wax walbo khilaaf keeni kara wuuna ka fogaan jiray. Sida tusaale ahaan, dagaaladii uu qaadi jiray waxay ahayd mid ka dhanay keli Byzantiyiinta Ruum aanan Muslimiinta ahayn. Xitaa isagoo awooda in imaarada u dhowaa uu weeraro kana adkaan karo, weli kuma uuna duulin cid muslima meel ay ka taliso. Xitaa isagoo awooda in uu qabsado, wuu iska ilaalinayay. Waana arrinkani in Muslimiintu ay aad u qadariyaan madhab walbo haystaan in Uthman bin Arturul aad loo qadariyo. Weliba waxaa lagu tilmaamaa sidoo kale inuu ahaa nin aad u taqwa badan. Muarikh taariikhiyan Turki ayaa leh wuxuu ahaa Uthman nin iimaan qoto dheer leh. Hawsha dagaaladan iyo furashooyinkan uu qaaday keliya u arkay faafinta Islaamka, wax kale aanan aaminsanayn. Xukun iyo macnaha adduun aanan ku fikiraynin. Waana arrin aan arki karno in uun aad iskugu mashquulin jirin in dad Muslimiin oo dagaal la galo ama dhulkooda qabsado. Haddaan dib ugu yara laabanno bilowgay mawduucan, waxaan sheegnay in Uthman uu dhashay habeenkii Baqdaad ay gacantii maquulka ku dhacday Tataarkii. Haddaba muddo dheer 10 sano ayaa kasoo wareegatay. Qadarta Ilaahayna waxay keentay in Uthman iyo Tataarka ay dagaalamaan dagaal aad u kul ayuu la galay, kuwa badanna uu ku jabiyey. Uthman dowladahaas oo dagaalka kula jiri, haddii ay noqdaan maquul iyo haddii ay noqdaan Byzantiyiin, tabcan awood ahaan way ka awood badnaayeen. waxaana adkayd in ciidan si kafool kafool ay fooda isu geliyaan, wax badan ay ka ciidan badnaayeen, weli dowladdu way cusub tahay. Haddaba wuxuu raaci jiray taaktika ah daalin
in uu dagaal daalin la galo, in uu kala jaro, in uu si degdeg ah u weeraro, in uu yacni ay aad u daalaan, aad ayuu u daalin jiray dowladdii Byzantiyiinta. Waxaa jira dagaal lagu magacaabo Baphios, waana guushii ugu horreysay ee weyn ee dowladdii Cuthmaaniyiinta ay ku jabiso Rome, Byzantiyiintii Rome ee ilaa waqtigaas haystay Qustantiniya. Weli lama furanin tabcan, Maxamed Al-Fatih ma imaanin, bal waxaa lagu tilmaamaa dagaalkan dagaalka dhabta ee caalamka baray dowlad la yiraahdo dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waxaana ka dhashay in dowladdu fito Kristankii joogayna dhulkan Turkiga maanta ay u hayaamaan daanta kale ee Yurub, Griiga wixii ka bilowday ay u hayaamaan. Waxaana ka dhashay in dhulkii ay baneeyeen ay muslimiintu degaan, taasoo ka dhigan aqlabiyadu inay muslimiintu noqdeen dalka Turkiga. Kadib sanadyo badan oo dhulka Islaamka sii faafiyey, waxaa imaaday xaqiiqada geerida oo ah shay aan la iska indha tiri karin. Geeridiisa waa la isku khilaafay taariikhda dhabta ee uu geeriyooday. Ilaha qaar ayaa leh 12-kii Ramadaan 792-kii Hijri oo ku beegan 1326-kii ama 1320-kii miilaadi ayuu geeriyooday. Waxaa bedelay oo uu lahaa wiil asaga uu dhalo sidoo kale ahaa maasha Allah nin kaloo geesi ah, taqwa badan, lagu magacaabi jiray Orkhan. Ninkaas ayaana sulaaladii reer Cuthman halkaas ka sii waday. Orkhan ayaa qaaday calankii aabihii, wuxuuna ahaa nin aanan ka yaraysanin aabihii Cuthmaan. Orkhan bin Cuthmaan wuxuu ahaa bilowga salaadiintii Cuthmaaniyiinta 600 sano dhulkaas aad ku weyn xukumayay, uguna dambeeyey Cabdilmajiid Athani 1922-kii. Mawduucan aan uga hadalnay Al-Fatih Cuthmaan bin Arturul bin Suleyman Shah. Intaanu ku egyahay, waa aniga Cumar Inshaar. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.